maalimihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu si kumeelgaara wasiirka wasaaradda maaliyadda ugu sii dhiibay wasaaradda qorsheynta qaranka wasaaraddaasi oo wasiirkeedii xanuun u jiifo. Warkaasi waxaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Xuseen Ibraahim Buuni oo sida xaal yahay ka waramay. Waa run madaxweynuhu inuu igu magacaabay horjooge kumeelgaara intuu soo noqonayo wasiirkii qorsheynta oo imika xaalad caafimaad waddanka dabadiisa uga maqan. Laakiin waxaan doonaa halkan inaan ka caddeeyo oo waadixiyo wasaaradda howlaheeda iyo howl maalmeedkeeda iyo waxqabadkeeda waxaa gacanta ku haya iminka kuna hayn doona wasiir ku-xigeenka Xuseen. Madaxweynuhu wasiir ku-xigeenka hadda isagaa magacaabay markii horeba, iminkana wuxuu ku qabaa kalsooni weyn buu ku qabaa in howlkarnimadiisa taa waxba iskama bedelin. Madaxweynuhu dee xaq buu leeyahay inuu magacaabistan kale uu sameeyo. Waxay nagu cusub mahay waa wax soo jireena weeye. Haddaan laakiin hoos u soo noqdo mataqaana arrinkaa in mataqaanaa xil kiisa hoos loo dhigay wasiir ku-xigeenka arrinkaa runtii wax ka jiraa ma jiraan. Halkana doona inaan ka caddeeyo wasiir ku-xigeenku isagaa hawsha wasaaradda wada iminkana wada wadayna doona. Aniga waxaan ku biiranaya waxaweye waa kaabisun howl maalmeedkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka anaa hogaaminaya agaasimaha guud iyo agaasimihii waaxidada waan wada shaqaynaynaa howl maalmeedkii si habsami leh runtii u socdaan. Dr. Sacad Cali Shire, maadaamu xukuumaddii hore madaxweyne siiraanyo 5 sannadood wasiir ka soo ahaa wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ahaana runtii wasiirkii aasaasay sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF oonu iminka ku guda jirno hirgelintii qaybtiisii labaad SDF2 aanu ku guda jirno maadaama waaya arag aqoon badan iyo waaya aragtinimo fara badan Dr. Sacad u leeyahay odaytinimo ahaan ayuu runtii noo kaabaya. Maalmihii u dambeeyey arrinta si weyn baa loo hadalhayay oo weliba dadka qaar leeyihiin madaxweynaha isku deegaan yihiin wasaaraddii maaliyadda wasiirada wasaaradaha ugu culculus ee buu hayay hadda wasaaraddii kale wadaa maxaad ka leedahay? Horta runtii waxaa nasiib darraa in wax walba laga dayo qabyaalad uu la qabyaaladeeyo ayaa runtii nasiib darraa. Bal waa maxay xumaanta ku jirta ee laga raadinaya inaan tala iyo tusaale nimankaa dhallinyarada aan siiyo oo aan mataqaanaa aan kaabo maadaama aan waayarnaba badan anugaan u leeyahay muddo badanas aan kasoo shaqayn jiray wasaaraddan waxaa laali xumaan ku jiraa ma jiraan? Xuseen Ibraahim Buuni, inkastood ka mid tahay wasiirada ugu da'da yar haddana hay-adaad muddo dheer kasoo shaqaynaysay oo arrimaha hay-adaha aqoon dheeraada ayaad u leedahay, ma hawshii shaqo ee wasaaradda ayaa si adiga kaaga lexsan maxaa la saluugay arrin baa meesha ku jira kaabis iyo arrimo macnuhu inuu ka wen yahay oo baroorta wargeyga ka weyn baysamaa u tiraa maxaa meesha ku dhex jira? Wasaaradda shaqada ay qabato aqoon runtii baan u leeyahay, dadyo ugala shaqeeya wada shaqayntooda aqoon ayaan u leeyahay. Sannad iyo 7 bilood waqtiga aan anigu kusimaha ahaa ayaa badnaayo cawaale wasiirkii hore waa safri jiray, iminkana wasiirku wuxuu sii maqan yahay bil iyo badh ku dhowaad. Marka arrintan sida qaldan loo turjumayo oo iminka ah iyo waqtiga uu maqan yahayna dee bil iyo badh baa u dhexaysa, wax saluuga oo meesha ka yimid ma jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland awood distoriya ayuu u leeyahay inuu isagu magacaabisi xilka qaadi sameeyo. Haddii aan wax dhimay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu awood dastuuriya u leeyahay inuu xilka iga qaado oo iminka doodan iyo arrintan sida qaldan loo turjumayay qabyaaladaysan meeshaba dee may timaadeen. Madaxweynuhu awood buu u leeyahay dastuuriya haddana shaqada kasoo bixi waayo inuu xilka iga qaado. Madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaankaagu adiga ahaan waxay kugu baaqeen markay arrintani timid inaad casisho arag sidaad u aragta? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland markuu ii magacaabay madax dhaqameed waxba igama weydiin. Aqoon, waaya aragnimo iyo inaan shaqada kasoo bixi karo igu biday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maadaama aanu horeban waxba iigu weydiin, iminkana waxba runtii arrinta kaga jawaabi maayo, iskuna casili maayo. Shaqada qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ii igmaday, ii diray, sidii maalintii uu igu magacaabay baan u wada, waanan u wadi doonaa haddii la yiraahdo sidii ilaa inta aan u wadayo shaqada. Waxbana dhageysan maayo. Kolay dad badan oo telefoonkayga la soo xiriireen waa jiraan,
dad badan oo meelaha wax igu soo qoray oo qoraalo meelaha barta baraha bulshada soo dhigayna waa jiraan dad badan oo siyaabo kala duwan iyo soo waajahayaan runtii waa jiraan bulshada reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa shaqadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee igmaday ee magacaabay wan haya gacantaan ku haya wasaaradiina aan hoggaaminay waxaan jecelnahay mar walba tan iyo tu kale iyo tu kasto timaadaba inaanu dhanka wanaagsan wax ka eegno bulshada reer Soomaaliland waxaan kula talinayaa way runtii mahadsan yihiin dareen ayay muujinayaan laakiin dareenka ay qabaan ay muujinayaan ma aha mid meesha yaal Petri Koosar Maxamuud Talafiishka Aerial Hargeysa